Kenya waxaan u sheegaynaa Soomaaliya badaas anaga iska leh haddii maxallaha maxkamadda ay noo xugmiso haddii ay tiraahdo aniga ma yeelayo anaga waxaan ku qaadinaa dagaal culus Soomaali way taqaanaa geesida Afrikaan la dhaanaga waxa lagu wadaa maalinta talaadada ay soo socota in maxkamadda cadaaladda adduunka ay soo saarto go'aanka badda Soomaaliya iyo Kenya Kenya ayaa waxa ay markaas sheegtay in aysan aqbali doonin ama aysan u hoggaansami doonin go'aanka ay maxkamaddu ku dhawaaqi doonto 12ka Oktoobar ee bishan 2022 Kenya ayaa sidoo kale waxay markaas hore uga baaqatay isla markaana aysan ka qayb gelin kulan markaas ama dhageysiga dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya xilligi ay socotay doodo maxkamadda ay ka socotay Makrofoonka TV-ga VOS ayaan waxaan la dhaqaaqnay bulshada Soomaaliyeed waxna ka weydiinay arrimahaas oo dhan ko arinka badda inaan ka hadlaaraba Soomaaliya ayada xaq u leh mar walba ayada la Kenyana wax ay sheegi karto male runtu waa hadii laga hadlo maxkamadda hadii soo saarto in Soomaaliya badda leeda Kenya daqiiqad nagu ma qaadanaysaa inaan ka dhacsana weena hadii wanaag rabto wanaag hadii dagaal rabto na diyaar hadii aan ka hadlo dacwada badda ee Kenya naga la dhaxayso badeena waxay rabtaa in macna si qasab ku qaadato laakiin aniga hadaan ahay Soomaali ma ka yeleena waxas oo Kenya waas naqaanaa waxaan dad dirisa hadii darasnimada macnaha ay ixtiraamayso ayadana shantaal isku tagaa Kenya waxay wado waxa waaye macnaha waxa waaye awood kuma qoonin waaye laakiin macnaha Soomaali ayadaa ka soo daashay dagaal iyo 7 sano ay ku soo jirtay marka Kenya waxa dhilay waxaan ay wado macnaha hadii maxkamada adduunka xataa Kenya ay xukumiso waxa igu laay igu bilaahay talaa inaan dagaal ku qaadano Kenya waxayna xog u soo qaadeen aftideeda aniga horta go'aankeena waa inaan helna muhiimada koowaad waa go'aankeena go'aan rasmi ah markaan helno Kenya xoolayeen anaga soo dhacsiina marba hadii caalamku noo saxiixaan waa fahamtaadi waxa wax walba waxa xalaal waxa u diyaar yihiin diyaar oo waa dagaalmayna wallahi Kenya waxaan leenahay anaga harto Kenya dad ana walaalahanahay dirisaanaa anaga harto hadii ku adka way dirisnimadeeda tabarteeda tusina anaga Soomaaliyeen oo nahdas een dareenka waxa la isku haystaan badda iyo Kenya waa adoo shaatigaaga aan kugu qabsaday ma fahanti Kenyana een dareenka maxkamadda hadii ay ku qanacsanayn yahay hadii ay ku qanacsantaa badda horta aniga iska leh cunuga xal dhashani oo ugeena anaga leena ma fahanti een waxa la yahay marka Kenya hadii ay ku qanacsanaa weeso horta wax meesha imaanay waa dagaal ma fahanti maanta ana ugu horeey ninka dagaalamay oo wallahi oo bilay oo talaa xuduuda istaaga ma fahanti Kenya noo aqoona aqoona walaa waan inoo qorido oo rido oo ku faayo waa arkaan in Kenya waa la noolaa ma fahanti een marka waxa la yahay een aniga Soomaali ah horta waxaan abeen waa farmaajo adeerkeena waa roble ma fahanti anaga cabsi ma qorno Kenya ma waa wees saaxib ma fahanti waa iska dhicineena Ethiopia iska dhicineena Kenya oo ma daaheeno bismillaahir rahmaanir rahiim ewel Kenya baaqa un diraa waana dad dirisa oo wax kasta ka dhaxeeyo maadaama aad dirisnahay haddana inay dhulkeenna ewel bina haysata haddana inay badda ku darsato ka yeeli mayna kamani yeeli doono hadda waxay doonaysaa waa muuqataa oo ma aragtaa waxa way aan ba xoog lahayd dooniga xoogna maroodiya ma aragtaa magaalada ku imaa way duurkiisa ku galay ka yeeli mayna kamani yeeli doono haddii inuu geysana waa ka dagaalamayna raheemniyo Kenya dhulka inuu haysata anaga askale shalay dhulay aan leenahay haysatay maantana badda ay ku darsatay marka ina la gorgortamo ma qabaani waxaan qabaaba in meel iska saaro sababtoo ah ninki shalay dhulka haystay oo Soomaali dhulkeedi haystay oo burburinaya shirkadeena maanta badda inuu nagu sheegto anagaas ku dhignay waxaan rabi lahay in madaxdeena in horkacda in tiraa u fasaxantiin 6 saac meel iska saareen nabad la toogo nabad ma xilliga dalka uu madaxweyne ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacwada badda waxaa loo gudbiyay maxkamadda cadaaladda ee adduunka waxaana soo martay heerar kala duwan biyaha la isku haysto ayaa cabirkoodu waxa ay dhan yihiin 100 kilometir oo isku wareeg ah hase ahaatee waxaa la dhowrayaa maalinta talaadada ay soo socoto go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda cadaaladda ee adduunka Cabdisalaam Wardheere VOS TV Muqdisho